deegaanka haldaagan oo ku yaala bariga degmada Ceelgaaw isla markaana aanay hore uga jirin adeegyada kaabayaasha nolosha aadamaha marka laga reebo hal iskuul oo kaliya ayaa waxaa laga hirgeliyay deegaankaasi masaajid iyo malcaamad cusub oo si tabaruc ah ay ku dhiseen dad ka soo jeeda deegaankaasi sidoo kale waxaa halkaasii laga dhagax dhigay machad iyo MCH cusub waxaana munaasabad furitaanka masaajidka iyo malcaamadan awgeed le ay isugu yimaadeen bulshada deegaankaasi ugu horreyn ka hadlay Sheikh Saciid Cabdalla Guuleed oo isagu fuliyay dhismaha masaajidka iyo malcaamadan maanta oo ah maalin arbaca ah bishuna ay tahay 19kii bishii 8aad 2020ka waxaanu joognaa goobta la yiraahdo Haldaagan maanta waxaanu daah furaynaa ama aanu xadhiga ka jarnay Masjid Xaaji Cali oo aan halkan dhowaan laga bilaabay oo laga dhisay oo laga dhammaystiray iyo madarasadiisii quraanka oo uhelisay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax wanaagsan ha ugu abaalgudo oo ha ku abaalmariyay ay soo baxsatay Hodan Xaaji Cali Galaal oo ugu magac dartay aabaheed Xaaji Cali iyo ubadkeedii oo iskaashaday masaajidkaas oo dhammaystirmay iyo madarasadiisii oo maanta ubadkii iyo ehelkii ubadkii dhale ay isugu yimaadeen inaanu daah furno ama aanu xadhiga ka jarno si looga bilaabo wixii loogu talagalo khayr ahaa cibaadadii masaajidka iyo madarasadii quraanka in laga bilaabo sidaad arkayseen waxa halka la isugu keenay ubad fara badan weliba intoodii badnayd aanay weli saakal soo halalin oo iman oo qiyaastii sida noloo sheegay 10 kor u dhaafaya ubadka jooga diyaarka oo wax loo baro iyo waayeelkii iyo dadkii waaweynaa oo iyaguna diyaar u ah in wax la baro insha Allahu ta'ala aad baan ugu faraxsanahay aad iyo aad iyo aad in maaragtay dadku helaan baahidii ay u qabeen cid wax uga tarta oo ah baahi waxbarasho siiba xagga diinta goobtu way leedahay madarasad ama iskuul lagu barto cilmiga maadiga ah oo ay maamusho wasaaradda waxbarashadu laakiin waxa ka dhinayd goobtii cibaadada iyo waxbarashadii diiniga ahayd taas oo maanta loo abiyay oo loo furo daaha looga furay wax ilaahay loogu mahadnaqo weeyaan waxa kale oo maanta aanu halkan dhagax dhigaynaa laba goobood oo ah machadkii looga gudbi lahaa madarasada quraanka ubadku markii ay dhammeeyaan siiba goobo badan oo hareeraheenna ah insha allah ubadka ka soo qalin jabiya oo quraanka ka soo dhammeeya inay halkan ka bilaabi doonaan insha allahu tacaala machad loo dhagax dhigi doono maanta si ubadkaasi markay machadka wax ugu bartaan ay ugu tadawuraan oo ugu wareegaan jaamacadda Ceyrigaabo ama jaamacadaha dalka ubadkii in halkan wax lagu baro quraankii lagu baro oo kutubtii hoose lagu baro dabeedna machadka loo wareejiyo insha allahu tacaala machadkaana kadib wixii ka soo qalin jabiya wax lagu baro loo wareejiyo jaamacadaha dalka sida kuwa Ceyrigaabo oo kale waxay noqon doontaa manbacii cilmiga ayay noqon doontaa Haldaagan oo aanu maanta joognaa insha allahu tacaala biidnillaahi alkariim waxaa kaloo aanu dhagax dhigi doonaa maanta goob caafimaad ama MCH-ka waxa loo yiraahdo ama loo yaqaano oo saddex maqsin iyo masquushii noqon doona insha allahu biidnillaahi alkariim waxaa goobtan maanta isugu yimi dadkii deegaanka intii soo haleeli karaysay oo maanta diyaar farxad ugu ah inay u mahadnaqaan oo ay u mahad celiyaan oo ay u ammaanaan ciddii soo baxsatay masaajidka iyo madarasada maanta la bilaabayo aqoonteedii iyo cibaadadeedii iyo machadkaas aanu dhagax dhigi doono iyo goobta caafimaad oo ay codsi ballaaran soo jeedin doonaan ilaahay idankii sida baahida loogu qabo insha allahu tacaala sida ay ugu faraxsan yihiin goobtu waa goob sidaad arkaysaan aada munaasib ugu ah oo qurux badan in laga sameeyo goobo waxbarasho goobtan waa goob buurtii leh oo bannaankii leh oo biyihii togagii leh oo dhirtii leh oo buur dabada ku haysa oo bannaanna ku haysa wajahada marka insha allahu tacaala waxay noqon doontaa manbac cilmi ama goob cilmiga laga barto ayaan rajaynaynaa inay noqoto dadaalkeedana insha allahu tacaala waa loogu jiraa annaguna waxba kama hakran doono arrinkaasoona waxa qabtay oo maal gashadayna ma aha dowlad ma aha jimciyado kaloo wax laga keenay laakiin waa dadkii dalkan u dhashay ee dadkan ka dhashay ee ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu soo dhiibay dabadaha jiray oo ay ugu horeysa Hodan Xaaji Cali Galaal ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr adduunka iyo ifkaba ha siiyo iyo ubadkeeda iyo ehelka kaloo ay la kaashan doontoba ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan leenahay ha noqoto ilaahay hormood diineed hormood khayr
نك هدق حسارة ووش غينسا أدون كيسا جون شوين بوش غينسا نك روبا يركض درس هذا نك مالكش يركض درس هذا نك خير كلا كود درس هذا وحنو يدخل الدردار ماينا معلن كانوا يدين كاني ومعلن إذا كفلان دين تينا كفلان كتبت أنتي إذا كفلان كفلان ومعلن مقالة أول شيء لكن إنه جسوا ديار جروبي إنه مية وحنو جبره وحرمنا معلن كانا كعن كهين تيسا خير مشهر كيسي وحبلن قاضي إلهي خير هسي هذا حاج علي جرال ما قعن كهين تكله يكورهين تيسا يإلالين تيسا يمعلن كله جوجسي سي وهلي يلدي سبا إذن كله ذكر هبة دجانو وبت كينا وكنتان وبت كاتكو حسلسان وبت كاتكو إلالسان عرورتين أد مدرسة دكو إلالسان معلن كنا أضل شقيسان خير بدن باردين رجينا إن شاء الله تعالى دعاء بدن بارد كجت جينا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته حملوا يسوي شري وياي الوحكرت كلا إياه وين ويا يقول هالك هسكه هاللي أيه يقول سوى نقوم هذا علي عدة مساجد كي من عمد الأردن طي حكومة الصومال عند قاعة صدقيني حرمنا بدقل يا الأردن سو وهذا اللي ذي كم ذها يسقول وياي يمركي هو يوم العمد مساجد كي بالود يا غي لسود أيه كي ماي أرنتي هذا فرت الله كشري إذا خير قم تبا إلى هاي وصود دري أو هجان النقطي أو كخرش كروبي أو تعب تعب آخره كجيستي هذا الحاجة على ويجي هرت مساجدك مساجدك وأقدوني وأنا أم هاد نغري وأنا كنت كنا إن ديار بان إنه هو كنت كنا مرعمد دي عرورتنا دي عرورتنا وويلسا وحنا لو برنا يا وهجريسا عرورتي والله دقيا معلن كينا وفر يا انت انا دتك يجب ان نغبطي وعن دورينا مامولك الدولدة وهي نلو كدري كرو بانو دولدة كربنا مامولك الدولدة واكربنا هلك وحنو ما تيسوقو نمي مساجد ايوه ملعامد اي ديستي هدون حاج علي وانو هلك ما تكو دافرناي وارقو دوني مساجد كوا كتو كلينا وارقو عبادي سنين وبت كيغانا مدرس ددا وخبارو كبرينا وذات كينا وانا لو كينا الى ما ده كجاد ان وحنا نغ دمنا اد نوغو سو دريسا سولردي ايو ميكروفوندي انت اسات نوغو سو دريسا اي وخي دبالا نوغو سو كاديبو وانو كا عصرينا انت وحنا نو راعه دولتي نو ما قبن دولته وحنا لهنحي wixii ay noogu dari karto hanoogu darto marka hore ilaahay baa mahadle marka xigta waxaan salaamayaa dadkii noogu soo deeqay waxaan masaajidkan quruxda badan ee cibaadada mulcaamadan caruurtu wax nooga baranayso aad u fiican maxaadka iyo msajka nala soo wado gaar ahaan waxaan u salaamayaa hodan haaj cali iyo dadkeeda iyo ubadkeeda waxaan soo geysatay inta ka bacdi anaguna aad iyo aad baan ugu fiicanahay waa gudoomnay maanta si sharaf leh ayaan ugu gudoomnay si sharaf leh ayaan loo ku dhisay bahay aad u badan baan ugu qabnay quraanka iskuulka waana loo dhisay barkadana hodan hore inoogu dhistay yaaniga waxaan u baahnay masaajidka iyo madrasada labadiiba insha Allah ilaahay waan ugu simay waa gudoomnay maanta aan xariga ka jarnay een maxay hayto yani maxaadka iyo msajka nala sheegay oo nala soo wado waxaan u leenahay ilaahay idinkana haydin ka jisaa isiyaa anaga intaan noogu soo dhaqsada iyo wixii kale oo loo ku dari karo halka maxad een mulcaamad masaajid inta waxaanu halkan hodan haaje cali dhistay mahad ilaahay baale waanu ka mahadnaqnay waanu na gudoomnay macallinkii oo nala keenay macallinkii iskuulka macallinkii quraanka mid walba mahad ilaahay ba iska leh wixii dawladdu noogu dareyso oo taakula iyana waxaanu rabnaa inay noogu darto wa abdullahi xisan darwish somali cable tv ee rigabo